dad beeraley ah oo markaasii ku jiro oday 70 sano jir ah ayaa lagu dilay duqeyn ay diyaaradaha Mareykanka ka fuliyeen duleedka degmada Afgooy ee gobolka Shabeellaha Hoose. Abdulxiid Cabdullaahi Daahir ayaa ka waramay. Waxaa is soo tarayay dhawaanahan duqeymaha dhinaca cirka ah oo ay diyaaradaha Mareykanka ka geysanayeen gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo ay Africom ku sheegto inay ku bartilmaameedsato saraakiisha iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse duqeyn isniintii meel 5 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose ka dhacday ayaa la sheegay in dad rayid ah ay waxyeello ka soo gaartay sida ay sheegeen odayaal deegaanka, waxaana ku dhintay 2 ruux oo beeraley ah kuwaas oo maanta Muqdisho lagu aasay. Waxaana mid ka mid ah marxuumiinta da'diisa lagu sheegay 70 sano jir sida ehelku ay xaqiijiyeen. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ka dhacay masiibo aan la soo koobi karin, aniga oo ah milkiilaha beerta Xasan Uutaan ahna Cali Xasan Uutaan. Waxaan halkan ka dhacay masiibo aan la soo koobi karin. Waxaa beertan lagu laayay dad badan, 2 nin waa lagu dilay, 8 ninna waa lagu watay. Dhibaato fara badanna beerta waa laga geystay. Waxaan u sheegayaa dowladda Soomaaliya, dhammaan mas-uuliyiinteeda, in dhibkan beeraleyda hore loogu geystay, dhacdada ugu dambeysan hadda anii laigu geystay, dhibka hadda guryo baqaarkii dhammaay oo istoorka kushiimada biraha raashinka waa la gubay, 2 mooto waa la gubay, baabuurkii waa la gubay, makiinadii waa la baaba'shay, hantida dhammeed lacag waa la qaatay, guryihii dhammaay waa la jajabiyey, wixii lagu waardiyahay waa la gubay. Waxaan u sheegayaa dhammaan wixii ay qusayso in hantidii la baaba'shay oo muuqaalkeedii hadda u jeedaan oodan hadda aysan waxba idinka qarsooneen, in sida uu dhaqsiyaa badan leh arintaas loo arko. Waxa hadda meesha dhoobana uuda jeedaan waa beeraleyda dhammaan iyo deegaankii oo asendada deganaay iyo beeraleyda guud. Dhacdadan mid hadda maanta kow ma ahan. Waxaa hoosteenna yaalla meyd kaasoo la dilay habeenkii Isniinta 5:00 iyaga oo jooga goobtooda shaqada. Beer aad wada taqaanaan oo Afgooye ku taalla oo iska lahaa marxuumkii la dhihi jiray Xasan Jimcaale Maxamuud Xasan Uutaan. Waxayna madaxda dowladda federaalka ka dalbadeen in ay ka hadasho dhibka ku soo noqnoqday Shabeellaha Hoose, loogana garaabo dhibkii loo geystay. Waa sida ay odayaashu hadalka u yiraahdeen: wax soo saarkii dalka in halbowlii dalka lala dagaalamayo waa shay aad u xun, cid walboo samaynaysana waa fal arxan darra. Waxaan rabnaa xukuumadda Soomaaliya inay ka jawaabto cidda falkan geysatay, inay ka jawaabto lana horkeena cadaaladda. Waxaan rabnaa dadkaas inay cadaaladda helaan, beertaas in la helo, maalkii in nala soo culsho, maalkii nagala baabaashay in nala siiyo. Waxaan u sheegaynaa dadkii noolaayo maqan, 8 qofoodna waa maqanta oo nool, annaga wax lagu haysta ma naqaan. Dadku haddii ay dembi leeyihiin waa bini aadan, dembi waa geli karaan. Laakiin waxaan rabnaa hadday dembi leeyihiin in la yiraahdo dembigaan iyo dembigaanay galeen, sidaasaa sharciga loo marinayaa, maxkamad la keeno. Waxa ay ahaayeen qaar ka mid ah ehelada dad lagu dilay beer ay ku lahaayeen duleedka degmada Afgooy ee gobolka Shabeellaha Hoose oo markaasi duqeyn lagu laayay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa shalay safar ugu ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia, waxaana uu isla xalay ku soo laabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa markaasi kulan miradhal ah la magaalada Addis Ababa kula soo yeeshay dhiggiisa dalka Ethiopia Abiy Axmed, iyadoo labada dhinacna ay ka wada hadleen adkeynta xiriirka labada dowladood iyo sidoo kale horumarinta iskaashiga labada dal. Mas-uuliyiinta ayaa waxaa markaasi ay isla soo qaadeen xaaladda caabuqa coronavirus iyo sida ay markaasi labada dal si wada jir ah ay u wajihi karaan, iyada oo la adeegsanayo dhinacyada ay iskaga kaashan karaan arrintan si markaasi looga hortago. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaare Khayre iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed
ayaa sidoo kale ka wada hadlay xasiloonida gobolka geeska Afrika iyo sidoo kale kaalinta ay labada dowladood ay si wada jir ah ay uga qayb qaadan karaan. Si kastaba ahaatee, dib u soo laabashada ra'iisul wasaare Xasan al-Khayr ee xalay ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo xalay uu markaasi ku ekaa duulimaadyadii caalamiga ahaa ee dalka iman jiray iyo sidoo kale kuwa ka bixi jiray kadib markii dowladdu ay joojisay arintaas si looga hortago fayraska corona. Taliska AMISOM ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay wareejiyeen dhul ay lahaayeen dad shacab ah oo ku dhex yaalla xerada xalana ee magaalada Muqdisho. Howlgalka AMISOM ayaa sheegay inay wareejiyeen mas-uuliyadda deegaan ku yaalla, waa deegaan ay ku noolaayeen dad rayid ah oo ka tirsan xerada AMISOM ee magaalada Muqdisho. AMISOM waxa ay sheegtay in wareejintaasi ay ka qayb ahayd qorshaha kala guurka ee mas-uuliyadda amniga lagu wareejinayo dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee, goobta lagu wareejiyey waxa ay ahayd meel ay markaasi ku noolaayeen dad rayid ah oo badan oo u badan dumar caruur oo markaasi xiritaankeeda ay codsadeen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya kadib markii ay soo baxeen eedo ku saabsan xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadamaha oo lagu eedeeyey AMISOM. Mas-uuliyiin oo ka mid ahaa gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Taabid Cabdi Maxamed, ayaa la sheegay inuu ka qayb qaatay sidii dadkaasi dib loogu wareejin lahaa dhulka ay deganaayeen, iyadoo ugu dambeyntiina uu suura galay go'aankaasi. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabteen shir ay ku taageerayeen dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ay ku soo dhaweeyeen shir dhowaan ay yeesheen beelaha Mudulood. Maxamed Cabdi Xasan Ila ayaa faahfaahinay. Kulankan ka dhacay magaalada Muqdisho waxa isugu yimid siyaasiyiin, aqoonyahanno, waxgarad, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku abtirsatay beesha galmaax Yuunis oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, waxaana markaasi ay kaga hadliyeen masiirka beeshan iyadoo sidoo kale lagu taageerayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, laguna soo dhaweynayay shirka beelaha Mudulood ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn madasha waxaa hadalla ka jeediyey xubnihii kasoo qayb galay ee isugu jiray siyaasiyiinta, aqoonyahanada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan soo dhaweynayaa shirka looga hadlayo midnimada iyo wadajirka galmaax Yuunis, laguna doonayo xuquuqda asaasiga oo ka maqan. Aad iyo aadan soo dhaweynaa. Waxaan taageersanahay biyaanka aad arkaysin oo halkan laga akhriyay oo lagu xusay meelo badan oo ay ka mid tahay sida mansabka siyaasadeed ama xuquuqda siyaasiga ay beeshu ku leeyihiin kuraasta dalka. Shirkan maanta isugu nimida ma aho mid beesha galmaax Yuunis ay ku dulmahaysa cid, mid ay ugu soo horjeeda dowlad, mid ay ku dulmahaysa dad, waxay ku doonaysaa xuquuqdooda, xaqooda ay ku doonaysaa. Waxaan leenahay dhaqan duubab siyaasiyiin cid aynu nagala tasho karma leh. Intaasayna soo gudbiyo hafarin beesha shirkeedan waa ku faraxsana, waanu ku taageersana meel walbay joogto. Waa taageersanahay shirka galmaax waxay ka soo baxay, taasoo laga hadlayo waxaa naganaga maqan, waanu ku taageersana. Shirkan waxa waaye waa horumarka iyo mustaqbalka beesha jidki loo mari lahay waay. Marka waana taageersanahay wixii kasoo baxana, go'aanka kasoo baxana raalliyan ka nahay, cidna lagu dulmi maayo, cidna wax loogu dhibi maayo. Ugu dambeyn waxaa madasha laga akhriyey war saxaafadeed ka soo baxay shirka maanta beeshan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana saxaafadu akhrisay Bakiin Maaxi Macalin. Shirka oo soo kusoo gabagaboobay ayaa laga soo saaray qodobada hoos ku qoran. Qodobka koowaad, in midnimada Mudulood ka bilaabato duubabka dhaqanka oo la duubo lana soo celiyo dhaqamadii ay lahaan jirtay qowmiyadda Mudulood sida badgalka iyo ducooyinka sanadlaha ahaa. Qodobka labaad, waxaa sii yaraanayo kalsoonida bulshada ku nool deegaanada kor ku xusan ee ku qabto dowladda. Haddaba si toosa
wax looga qabto waa in bulshada ku nool deegaanada kor ku xusan ay helaano matalaada ay ku leeyihiin maamulka dawladda. In adeega dawladda caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo amniga oo ay bulshada xaq u leeyihiin la gaarsiiyo deegaanadaas oo hadda gacanta ku haysa dawladda. In duubabka kan hadda duuban iyo kuwa la duubi doono ay marjac u noqdaan dib u heshiisiin dhex marta bulshada qoomiyadda Mudulood. Shan, in fadhiyada Mudulood ay noqdaano kuwa si hufan looga hadlo waxyaabaha adkeyn kara midnimada misirka siyaasadeed u helaano dadka ku habboon ee matali kara. Ugu dambeyntii, qodobka lixaad, ugu dambeyntii waxaa waajib ah in Mudulood dhexdiisa isu cadaalad falaan, isna ogolaadaan mar haddii ay gogol yihiin. Maxamed Cabdixasan Idle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho. Halka warkaasi waxnimo idin kaga imaanaya waa idaacadda Dalsan ee Muqdisho. Markaana wararka caalamka. Wadamada qaaradda Aasiya ayaa wajahaya mawjad labaad oo ah caabuqa coronavirus. Wadamada Kuuriyada Koonfureed Shiinaha iyo sidoo kale wadamo kale oo Singapore ay ku jirto ayaa waxa ay markaasi ka mid yihiin wadamada qaaradda Aasiya waxaana ay wajahayaan dhibaatooyinka caabuqa coronavirus, kaasi oo hadda noqday midka dalalka dibadda markaasi looga keeno. Shiinaha oo cudurkaasi uu markiisii hore uu ka bilowday ayaa maanta oo Khamiis ah waxaa laga soo sheegay qof cusub oo markaasi cudurkaasi uu soo ritay, waana markii ugu horreysay tan iyo bishii Janaayo ee sanadkan 2020 ay arrintaasi ay ka dhacdo Shiinaha, balse waxaa dalkaasi uu dhowaan uu cudurkaasi uu ka soo ritay 34 qof oo markaasi dhowaan dalkaasi ku soo laabtay. Kuuriyada Koonfureed ayaa waxaa markaasi yana ay haatan ay kordhisay tirada dad waxaa kordhay aan ilaahdee tirada dadka uu ku dhacay xanuunkan coronavirus, waxaana ilaa iyo maanta la xaqiijiyey 152 ruux, inkasta oo aan la ogeyn tirada dadka xanuunkani dibadda ay markaasi kaga yimaadeen. 74 ka mid ah dadkaasi cudurka uu soo ritay ayaa ku sugan isbitaal ku yaala magaalo ku taala dalkaasi. Shalay oo 4 ahayd ayaa waddanka Singapur waxaa markaasi cudurkaasi laga helay 47 qof oo 33 ka mid ah ay yihiin dad ka yimid dibadda, waxaana 47 ka mid ah 30 waddankaasi ay u dhasheen, balse cudurka soo ritay ayaa waxaa markaasi ay sheegeen inay aad ula tacaalayaan. Dalka Shiinaha 8 qof ayaa cudurkaasi ugu dhintay gudaha gobol, waa gobol ku yaala, waxaana intooda badan ay markaasi ay ku dhinteen magaalada Wuhan